بسم الله الرحمن الرحيم. عشرة واحد الله يقنا كروب فامين مركا كروب فامين يا رب الفامين ولا بي ريسك معنا رب الفامين استيكلت فيشن وين لقضو دوكي وحنا لقى بيرو عن برودكشن ولا قصو صاروف كروب جيدو only لقى بيريو كريا on cultivated piece of land مهل لقضي ودياري سي terminology ري بحينتا ان كروب برودكشن لو استمعلو مركا كروب برودكشن سول كروب وحلا ثاية جرا marka soil crop waxa noqonay waa one crop variety waa hal nooc oo growing laga beeray aloonina pure stand oo kaliye baxayo aan waxba ka dhaxbaxayn in a single season xilli gaar ama xilli kaliye mono crop isaguna xoyan derbitity fiin lagu celceliyo growing of the same soil crop geed isku mid ah meesha lagu celcelinayo laga beeray on the same piece of land oo isku meel laga beeray marka labadan erey aad isugu jira dhawiin laakiin way kala duwan yihiin soil crop waxa weeyaan waa xilligan imika tamaandho kale ku baxaysa mono crop kuna waxa weeyaan markay tamaandhadii ku baxaysa ay goodo hadana tamaandho kale ku celinaysa markay taas goodo hadana tu saddexaad wad ku celinaysa meesha wax lagu celiyo hal nooc oo gaar laakiin kan waxa weeyaan xilli gaar ay wax gaar baxaya inter crop ku isaguna waxa weeyaan waa growing in la beero tu laba or more species ama laba wax ka badan simultaneously si maaragta isku xigta in the same field isku beer baa laga beeraya for at least ugu yaraan part of the life of each species labadaas geedo iska dhexbaxayaan haday doonaan haba soo kala hor go'aan oo mid life cycle kiisu ha yaraado ka kalena ha dheeraado mr crowing kuna wax weeyaan waa ista growing la beero of different crops geedo kala duwan in the same field isku beer baa laga beeraya at the same time isku marna waa la beeraya but in different sections laakiin meelo kala duwan oo beerti kamida ayaaba laga beeraya si aynu u fahanno terminology-gan aynu eegno casharkan sawiradu ay la socdaan monocropka sidoo kale wax loo yaqaan horta monoculture baa la marka monocrop waxa weeye waa nooc gaar oo nooc kaliya oo gaar in meesha laga beero imika cambe kaliya beerta ka baxay waa monoculture sidoo kale monoculture ka waxa noqon kara ama monocrop waxa noqon kara garowgan oo kaabashkan oo kaliya la beeray sidoo kale garowna waa la beeri karaa tan baa waxa loo yaqaan marka monoculture baa la intercropkuna waa sidan oo kale in la sameeyo halkan cereal ba ka baxay waa qamadi kani haddana cawskii baa lagu xigsiinaya mafurajkii waxa xoolaha cunayeen digirtii baa ku xigta baradhadii baa ku xigta ama waxa la samayn karaa halkan cambe laga beeray halkana liin macaan haddana cambe haddana liin macaan saasoo kale ayaaba la sameeya mixer crop-kuna waxa weeyaan waa beertaadii intood qaybo kala duwan u qaybsay abaad meel kastaba wax gaar aad ka beerisa halkan garow baa ka baxa halkana digir baa ka baxda halkana sunflower baa ka baxa halkana caws baa kaaga baxaya marka meel kasta gaarkeed waxa u noqonaysaa monocrop ilaa wax gaara ka baxaya laakiin beerto dhan maadaama geedo kala duwan ay ka baxayaan mixer crop baa lahaa waa sida beeraleyda inuu ay sameeyaan baa la weeyaan tan oo kale beeraleydiina ayaaba sameeya iyadana sidoo kale waxaa jirta marka laga hadlayo life cycle-ka geedaha waxaa loo kala saarayaa saddexdan baa ugu muhiimsan based on their life cycle crops can be annual crop annual crop marka waa maxay waa plants waa geedaha which take waxay qaataan one season hal xilli to complete inay ku dhammaystiraan their life cycle noloshoodii waa markaa saddex bilood bay kusoo go-ayaan ama lix bilood bay kusoo go-ayaan ama sideed bilood bay kusoo go-ayaan waa galleyda iyo garowga kale markay mar kaliya dhalaan waa la jarayaa haddana dib baa loo beeraya perennial crops-kuna waa geedaha marka la beero aan dib loo beerin waxaa ka mid a markaa cambalafko kale ayaa ka mid a liin macaanto kale ayaa ka mid a markaad mar beerto saasun bay weligeed kugu dhalaysaa plants waa geedaha daad garow continually oo si continuous ayaaba u baxaan for money years sanado badan bay markaa baxayaan continually waxay u baxayaan markaa ilaa soddon sano konton sano bay u bixi karaan finials waa maxay iyaguna crowba geedaha afne life cycle data lastis wuxuu qaadanayaa two season laba xilli marka labada xilli xillina caleyntay soo saarayaan waxa vegetative season xillina caleyntay intay daadiyaan bay ubax soo saaran waxaa loo yaqaanaa flowering season waxaa ka mid a kaaroog oo kale salarkoo kale ka mid a kaabashkoo kale kaabashko kale haddii la daayo madaxan buurana intuu furmo iyaabo caleyntu qalalaysaa u dheer buu soo saaraya markaa u bixiya halka wixii ka dambeeya waxaan geli doonaa waxaa lahda cereals cerealsku chapterkan waa qeybta ugu muhiimsan ee aadka xoogga loo saari doono insha allah mais galleyda wit qamadida anrace iyo brisku are the three principal grain waa geedaha ugu muhiimsan ee laga helo grainka grainka waa madaxa yare la cuno crops of the wall tibrolis waxay soo saaraan edible seed iniyo la cuni karo edible waa cunid la cuni karo which form kuwaasoo noqda an important part qeyb muhiima of the daily diet cuntada joogtadee maalin kasta la cuno
وليس بابلوشن ادت كانت ديوده كرغني عن هذا بصير يلسك وحنا نقصه ريسين تقلي دلال الميس which is also known as soccer wax loo yaqaan as a con marka con waa magac labaad galeeda loo yaqaan is a serial oo gel serial oo which grow wuxuu marka gaara dhar ahaan ee hal metri bar bu gaara magac asayn isku yaqaan mar scientific name kedu wuxuu yahay CMS ba scientific name ahaan CMS waa loo yaqaan family name kedu wuxuu la yiraahdaa grass family ama bosay ama gramine ayaa waa loo yaqaan halkan iyaduna waxa ay noogu qoran growing conditions ku xaaladaha galeyda marka la siiyay sida fiican u baxdo ee growing season xilli baa loo baahan bitno dhaxaya 3 bilood ilaa maayo 6 bilood ama 100 ilaa 210 maalmood xilligan ay ku baxayso mid kastood beerta 3 bilood ilaa 6 bilood oo raxsa ma qaadan karto ee waxa jirta qaarna 3 bilood ay ku baxaan qaarna 6 bilood ay ku baxaan nooca beerta ku xiran tahay altitude ka choka patay ka sareynaysa loo baahan yahay waxa weyn waa 2000 iyo 2500 mitir iyo wax ka hooseeya intan ilaa 2000 iyo 500 mitir way ku baxdaa ilaa 4000 mitir way ku bixi kartaa daily temperature wuxuu dhaxayaa marka 20 ilaa 25 degree ana temperature habeenkii temperature should not fall down yaan hoos uga dhicin 25 degree marka meel diiran baa lagu beeraya meelahi barafka ha si fiican uga baxmayso annual rainfall ku ay u baahan tahay roob iyo biyo u baahan tahay 620 mm ilaa 1000 mm ciid ay u baahan tahay well drained ciid biyo wanaagsan leh fertile oo nafaqo fiican leh alluvial oo ciid daad ku soo qaaday carsan ka hayda aramamay loo miso il carmado rich in ay ka buuxdo NPK nitrogen phosphorus iyo potassium aan ma carna nafaqo fiican ku jiro it kana wadistan ma ogolaato oo uma dulqaato water logging meesha biyuhu taagan yihiin inay ku baxdo prefer soccer hotel urbida soil ciida with a neutral pH ama alkaline oo acidity in halka ku bixmayso ee dry xilli qalalan oo aanu roobdayn sunny season aad ciid soo jeeday aba loo baahan yahay to enable si awood loogu siiyo the course naaska galeeda to ribbon inuu si fiican marka uu bislaado dariga water logging horana waynu soo marnay imi kana inuu fahanno water logging wax loo yaqaan marka video gan inuu yaraayo marka water logging waxa noqonaya oo la ilaahdaa waxa weeyaan kalwaa bris halkana kaloon baa lagu dhaqanaya marka bariis iyo kaloon saano kala isku dhaqanaya ama beerti geedo iyo isku dhaqanaya soo crop waxa loo yaqaan horta mixed farm baa mixed crop maaha mixed crop waa laba geedo la isku dhaxbaaray mixed farm baa tala mixed farming waxaan uga jeednaa inaad fahantid bariisko kaliya yaaba sanad u qaato san ku baxa ama bali riska meesha ay beedh taageen yaaba la yiraahdaa marka water logging condition the main maize growing area meelaha ugu muhiimsan ay galeydu ku baxdo most of the world's maize galeyda inta ugu badan is growing wax laga beeray in the warm temperate latitude dhulka qabow especially gaar ahaan in the eastern states of the USA meelaha dhanka bari gobolada bari xiga ee Mareykanka iyo eastern Argentina iyo qaybta bari ee wadanka la Argentina iyo isaguna Latin America ku yaal most of the maize growing in these two countries galeyda ugu badan ee labada wadan ka baxda is fiir waxa la siiyay tudan meelaha xoolaha wara salka most of that growing ugu badan ee ka baxda in other parts of South America iyo Africa iyo Asia ba ay u baxdo is growing waxa loo beera as food for people in dadka cunaan oo wadankeena kala ba kamid ah ku yaala Africa galeyda waxaynu isticmaalnaa cuntahan laakiin ta Argentina laga beero ee Mareykanka labada wax loo isticmaalayn xoolaha la siiyo the corn belt of the USA meelaha ka baxdo galeyda ee Mareykanka ku yaala belt macnaheedu waa area weyn USA is the greatest producer of maize. Waa kugu weyn ee ugu ballaaran ee soo saara galeyda isla markaana waa greatest largest exporter. Chapter-kan meelaha ku haynaysa maskaxda markaanu serialiska kale wax weeyaan waa growing conditions ka wax loo yaqaan oo ciwaankaasi noo tilmaamayo weeyaan waa growing conditions ka wax loo yaqaan in qoyso. Soo kale geedka laga hadlayo waa in maskaxda ku haysa cidda ugu badan soo saarta, cidda ugu badan dhoofisa, cidda ugu badan qaadatay iibsata. Tabrisibal misrichan Mareykanka waxa inta badan ku yaalaan statistiska Nebraska, Missouri, Indiana, Illinois, Iowa iyo Ohio. Meelahan baa loo yaqaan marka ama this region is known as Corn Belt. The Corn Belt waxa weeyaan waa area-da galeyda ka baxsa. Ayna Argentina yadan ay agno. The eastern part ee qaybta bari ee of the Pampas, ee Pampaska. Pampasku marka uu la macnaheeyo safana, waa sida banka waa jaalo kale waa ban weeyaan waa ban. Na Argentina an important producer waa meel muhiim ah laga soo saaro of maize kaleeda and the amount hadii of maize kaleega exporter dubiso annually sanadkii ama sanad ahaan bay Argentina makes wuxuu ka dhigayaa heer the second kalabaad ee
most important maize exporter ee galleyda dhoofiya. Most of the maize galleyda inta ugu badan is exported waxa loo dhoofiyaa to countries wadamada of North and Western Europe where this usually waxa loo isticmaalaa marka wadamadaas u isticmaalaan as an animal feed in xoolaha siiyaan. Halkaas waxaan arkaynaa Mareykanka waa greatest producer ama waa largest producer isla markaana waa largest exporter. Argentina waxa weeyaan waa second exporter waana second waxa weeyaan producer. Imakana waxaan u gudbaynaa qaybtan kale oo la yidhaahdo pests and diseases of maize and their control, waa cayayaanada galleyda iyo xanuunada ku dhaca iyo sida loo controlayo. Waxaan kusoo horeynaa waxa la yidhaahdo field pests. Field pests waa cayayaanka beerta ku gala iyo waa la yidhaahdo field pests. Halkan waxaa ku qoran pests ama pest magaciisii, halkana description of pest and effects of attack, in laga warhamo cayayaanka inuu wax yahay iyo marka uu galo saameynta ku leeyahay. Halkaana waxaa inoogu qoran si loo controlay. Stock borer baa la dhahdaa kan koowaad. Stock borer waxa uu dhux dalooliyay jirida galleyda ama garowga ayuu dalooliniyay. Descriptionku wuxuu noqonay marka ay attack waxay galaan sorghum garowga, sugar cane galleyda, sugar cane ala sonkorka, rice bariiska aan misiga galleyda. Deemeyka waxa uu sameeyay horistal daloolan oo leefis caleemaha. Tayboor waxay dalooliyaan into koobis inaaska galleyda aan istemi jirida. Marka koob waxaa loo yaqaanaa waa intan xasiidu ay ku jirto ama uruha ay ku jiraan. Controlku wuxuu noqonayaa crop rotation la sameeyo oo dalagadis la sameeyo oo digir la beero ama lows lagu bedelo halkii galleydu ay ka baxaysay. Use of insecticides weeyaan qodobka labaadna in lagu controlo sun lagu buufiyo. Qodobka saddexaad waa rogin baa lahadaa. Rogin waxa weeyaan waa ruji oo tuur. Qodobka afraad waxa weeyaan early planting oo hore u beer xilli aanu cayayaankana dilaa. Qodobka shanaad waxa lahadaa closed season oo beertii wax ka beeraysay baad xakinaysaa beeritaanka diiray joojinaysa. Insectiga labaad waxa lahadaa aami weyn. Isagu waa diir fara badan. Aami waxa loogu bixiyay farabadnaanta. Aami marka waa ciidan. Waa ciidan diireed buu noqonayaa scarf Soomaali ahaan. Diyaar the larva stage waa larva stage of motis balanbaalis tuulaysa. Diyaar waxa leeyahay baytin afax ku qaniinan aan chewin iyo mid wax ku ramsadaan iyo leeyahay. They feed waxay cunaan only on crop leaves caleemaha iyo geedka ka cunaan. They defoliate waxay mullinayaan branch geedka completely si buuxda ayay geedka mullinayaan. Controlku waxa noqonay marka use of predators inaad predatorska ama cayayaanka kala cunaan meesha lagu beero sida xoonka iyo beetleska oo ah nooc bahtus baalaha. Marka beetle waxaa loo yaqaanaa waa shay kastoo baayadkan ku duulayo qolof saro adag ay qarinayso. Qodobka labaadna waa use of insecticides in sun lagu buufiyo ayuu noqonaya. Cayayaanka saddexaad wuxuu noqonayaa aphids baalaha ama bastiska saddexaad. Deysak waxay ka jaqaan balanti geedka sab muudka ama glucose ay ka jaqaan hinisaa diraadi retardin waxay hagaasinayaan balanti growth geedka bixidiisi. They transmit waxay soo gudbiyaan mosaic viral disease xanuunka lahdo yaabi geedkii usoo gudbinayaan way qaadsiinayaan. They attack waxay galaan crops geedaha both in the nursery si oo ku yaala nurseryga. Marka nurseryga waxa weeye meesha geedka lagu soo beero intaan beerta caadiga lagu abqaalin. And in the field geedka beerta ku yaalana way galaan. Use of insecticides controlku waxa noqonayaa in sunta cayayaanka disha lagu buufiyo. Irrigating la waraabiyo crops geedihii in the dry season xilliga qalalan. Closer season iyo in waxa weeyaan geedkii beeritaanka la xakiyo oo la joojiyo. Marka aragto beerti jarka uu ku dilaacinaa aduu beerideed ka boodsiiso. Early planting iyo inaad horo beerto xilli aanu cayayaankana dilaacin. Bestiska labaad waxa weeyaan waa shimbiraha. Horta bestis cayayaan oo kaliya ma noqonayo aynu maskaxda ku hayno. Waxuu noqonayaa waxa loo xibeerta ka dhibaateynay. Marka weaver beet waa shimbirta xamaraha loo yaqaano. The eat waxay cunaan iyagu grain midhaha ayay cunaan. The cows waxay sabaan grains midhahina to fall off inuu kasoo dhaco geedka uu ka daato. The expose waxay soo saaraan grain midhaha to rain roobka soo saaraan. Making them to rot marka midhuhu way xumaanayaan marka roobka gudo. Some birds shimbiraha qaarba eat waxay cunaan fruits midhaha ayay ka cunaan. Marka fruit iyo green way kala duwan. Green waa midhaha yaryar garowga iyo galleyda iyo digirta iyo bariiska kuwaasay green leh. Fruitna waxaan uga jeednaa marka sida camba babaygii midhihiisii oo kale cambalafka midhihiisii saytuunka midhaha saytuunka kuwaasay fruits la dhahaa. Xagga dambe ku kala saari doona fruit iyo green iyo vegetable waxaa kala dhahaa. Marka qodobka koowaad ee lagu kantaro waa traabin in shimbiraha la dabo kadibna la dilo. Poison in la sumeeyo sun lagu dilo. Scaring waa in la firdhiyo oo waraf ama wax kaloo sanqadhaya lagu yariyo.
destroying laga burburiyo deer breeding sites meelaha ay ku tarmaan tinan page ka ka bixin hadaba halka waxa noo qoran waxa la hada predators ka ma cayaanka cayaanka cuna bas aynu daawano video gan seen halka inuu fahmo kana kale marka waxa la yiraahdaa in lalibid waxa cunaya afriska ayaanka beerta galay ee calenta ka cunan haya oo kan ka controli kana kale marka ay arintan oo kale dhacdo ee cayaan cayaan lagu controlay waxa loo yaqaan biological control haddii sun lagu buufinayo waxa loo yaqaan marka chemical control kana kale ma hayo waxa jira noocyo badan oo kan ka duwan isla markaana oo ee kana kale waa isagii oo midabkiisu hurud yahay afriski oo hurudda uu cunaya afriskana midabka badan bay yeelan karaan tanna waxa cunaysa dhirti calaanta marka ka gali lahayd yaa controlaysa marka dhirti ay cunto haddii dhirtu uu farabadato calaanta bay ka cunaysa haddii calaanta marka geedka laga dilana geedka dhibaatooyin farabadan baa soo gaari kara inuu qalalo ayaa dhici karta inuu xanuun qaadana wuu dhici karta sidoo kale waxaa jirta kan oo kaliya uun ah cayayaanna farabadan baa jira oo lagu controlo insectiska marka intan fiidiyoyadan waxaan uga dan leenahay in lagu fahmo inay jiraan insectis controli kara insectiska kale bejka bejkan ku xigaa marka wuxuu noqonayaa isaguna storage bastis wax loo yaqaano storage bastisku waxa weye waa cayaanka galaya marihii adkaysatay marka meel stora la geliyo kan waxa laa maysuifal maysuifal kuwa daaniya deeta waxay ka eraan ama ay soo weeraan crops geedaha inta fiil isugu beerta ku yaala aan inta historia marka la kaydiyaba dee meeku waxuu sameeyey circular holist daloolo gooba on the surface ogada sare of a grainis ee marihii galleyda ama garowga ama digirtaba deer larfa dhashoodu boor waxaa tiroolisaa grain marka larfa markan kuleeya waa diirtii weeyaan waa eega stage ku xiga boor waxaa tiroolisaa marka grain marihii aan consume waxaana cunaysaa dayndo sperm inta gudaha ku jirta controlka waxaa use waxaa isticmaalaysaa insecticides qodobka labaadna waa clean nadiifi aan dusty oo ku dhaskare oo ku daadi budood iyo suna suntiyo buda the store afford ka ilaali mixing aan isku dirtid infected galley ku dhashay with a clean maize iyo mid nadiif aan isku dirtid mid wada daaniya iyo tu nadiif isku daray kalabaadna waxaa la yiraahdaa beetle ba they make waxay sameeyeen holistal dalool on a leafis calenta they destroy waxay burburinayaan the whole seed in inti oo dhanna way cunayaan controlkoodu waa in sun lagu buufiyo iyo proper fiel in beertii si wanaagsan iyo stoorkiiba si wanaagsan loo nadiifiyo hygiene dad baqsho waxay waa cayaanka in laga ilaaliyo aanay beerta ku dhalan stoorkana aanay ku dhalan qoladan kale iyaga waxaa loo yaqaanaa rodentis ama saddexaad rodentisku marka waa group fara badan jiirkii baa ka mid a dabangaalihiina waa ku jira deenkuroro waxaa kamid marka squarel dabangaalaha mool faraanfarka bahalka loo yaqaano anratis iyo jiirka squarel dabangaaluhu an erf wuxuu soo faqaa aan it isla markaanu cunaa sown seeds inihii la aasay mool faraanfarkuna it wuxuu cunaa aan destroy isla markaanu burburiyaa crop root xididka geedaha an tuber iyo salkii baradhadaba sidoo kale dabangaaluhu wuxuu koraa mays stock jirida galleydu koraa to it suu cuno garayn midhihii galleyda rad jiirku it wuxuu cunaa contaminate kuna wasaqeeya garayn midhaha widerig scrita qashinkiisa ratis oo kale makeholis waxay daldalooliyaan in sakis jawaanada aan storage basket iyo saladaha alaabta lagu kaydiyo sidaba loo controlaya boysonin waa inaad sumaysid ama sunta jiirkaad u dhigtid use of predatoris in meesha la keeno waxa weyaan bisad cunaysa jiirka traven in la dabaan kelin kadibna la dilo iyo use la isticmaalo rat proof store stored celinaya jiirka marka storekan oo kale waa stored aad u yar oo hal maqsin oo kale ayaabu iska leegyahay afar kun baa loo sameeya afarta rukana masaf baa lagu rakibaya markuu silaa halkaa kasoo kor masafkan baa celinaya kaas baa loo yaqan marka rat proof store qodobka saddexaad isiidan u gelayna waxa waa xanuunada kudhaca galleyda ka koobad waxa loo yaqaana light blight idis fungal disease waa xanuun fungayga uu keeno oo ku dhacay caleemaha astaamaha lagu yaqaan waxa waa oval waa sida goobada beedko kale grey oo damastamasa aan daray isla markaana inuu qalalo oo lishanis nabarro qalalay yaaba ku samaysmaya caleenta dad maqasho nabar qalalayba caleenta ku samaysmaya meeshaasi way dhibaati weeyaan sida lagu kantulay rogi waa in la rujiyo la tuuro in la isticmaalo resistant variety noocaanu xanuunka ku dhacayn iyo crop rotation in aada samaysid
maize streak waa isaguna jira oo virusa is viral disease waa xanuun viral oo virus u keeno which attack wuxuu ku dhacay isaguna oo galaa leafs caleemaha leafs caleemo dhifloob waxay yeeshaan yellow streaks lidad huruuda olonda fiin oo la dhararan fiiniska oo dhinaca fiinku u socdo ama xagga fiinku u jeeda ula jeeda the maize shows geedka waxaa ka muuqda stunted growth inuu hagaaso oo gaabto stunted waa hagaasi the covid sinasi galeeduna aroftin hadda jir half period qayb ayaa waa maran oo midhihi qayb aan maqan idi sibiru waxa faafiya belief overis kabachaaga ayaa faafiya salu control iyo waxa early planting hore u beer crop rotation samee oo dalagadiisa fiil hygiene beerta ka ilaali xanuunada iyo cayayaankan faafinayaaba inay ku dhashaan control factors in la controlo factorka factorka marka waa cayayaankan fidinaya xanuunka oo waa leaf overki use of resistant variety nooc u adkaysan yahay xanuunka in la beero rogin waa ruchi oo tuur use of certified series iyo in la isticmaalo midha lasoo xaqiijiyey oo nadiifa certified series waa midha nadiifa closer season iyo inad beerida xilli la yara joojiyo ka kale waxa loo yaqaana isaga rasti baa lahdaa isaguna waa fungi disease weeyaan wuxuu ku dhacaa bunkana uu ku dhacaa cerealiskana uu ku dhacaa it forms wuxuu sameeyaa brown spots sida uu midabkoogu yahay brown ama orange oo iswelen oo korusoo yara taagtaagan oo barar baa ku imanaya caleentii iyo finan baa kasoo baxbaxaya it causes sidoo kale wuxuu keenaa premature leaf fall caleentu inay hore u daadato or defoliation ama defoliation inuu ku dhaco geedkii iyo caleentii oo dhan ay ka daadato rotate with legumes waxaad meesha crop rotation ku sameynaysaa legumeska legumeska waa digirta iyo lowska ayaa ka mid a use of resistant variety noocaan waxaanu ku dhacayna waad beeraysaa fungi salis baad ku buufinaysaa geedka proper pruning pruning waa qusayn in caleemaha qayb laga jarjaro laakiin geedka laga jarjarayo waa kufeega weeyaan galleyda iyo kuwa caleemaha lagama jarjarayo bunka ayaaba caleemaha qaybo ka mid a laga jarjaraya pruning lagu sameynay use of certified series midho nadiifa oo xanuunkan ayaanu ku dhicin geed xanuunku ku dhacay waa inaan laga soo qaadin markaa geed nadiifa midho laga soo qaaday isla markaana la xaqiijiyay inay nadiif yihiin baad beeraysa hair smart isaga soomaalida awaareet bay tiraahdaa madax ayuu kaga dhaca waanu madoobeeyaa ama wuxuu ka dhigaya inay geledi aada u barbarato inkastoo dee afar smart baa jira mid ka midi waxa weeyaan wuxuu u madoobeynayaa qaar waxay ku sameynayaan barar biyo biyaad moodo in intiiba aada u weynaanaysa waa fungi disease isaguna wuxuu ku dhacaa gelida qamadida heeda iyo aala sunkarka crop rotation baa lagu controlaa in la sameeyo dalagadiis iyo in beerta nadaafadeeda la ilaaliyo geed kastoo xanuunka ku dhacay baa meesha laga saaro certified seed in la isticmaalo midhan nadiifa oo lasoo xaqiijiyay inay nadiif yihiin iyo hot water treatment haddaba hot water treatmentiga waxa waa biyo kulul in la dhexgeliyo laakiin la dhexgelinaya inta ugu badan sugarka inta ama aala sunkarka ayaaba la dhexgelinayaa aala sunkankana waxaa laga beeraa qayb ka mida jirida oo lasoo jiray baa laga beeraa oo dhulka lagu taagaa oo la yidhaahdo katin taasoo biyo kulul la dhexgelinaya waxaan ka bilaabi doonaa maalinta dambe insha allah beerlida ama heeda oo geedka labaada maantana halkaas waynu ku joojinaya.